وحاني بلوغ شركو دكرا إدبا قرب قدن يرد حسبيغ معارض كوضاني ديرد كسارين سوين ونقديين قضبادي كصواب حي شركي قرب قدن يرد حسبيغ محافظ كولمية لمالنتي شلي هيد لغسو قبض بيه قدها هرقيسا محمد صديق نمي قدوميها قرب قدن يرد حسبيغ معارض كوضاني عسيدو قلوحو سبربردي كسميي قاب كو دعي شركي قرب قدن يرد حسبيغ محافظ كولمية إيو قاب كو dhacay isla shirkii dhalinyarada xisbiga mucaaradka wadani waxaan ku warramaynaa laba qodob shirkii kulankii dhalinyarada kulmiye ee shalay soo afmeermay iyo shir weynahi dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani waxay ku kala duwanaayeen iyo macnaha shir weyn shir weynaha ujeedada loo qabtay waxa weeye in hoggaan lagu doorto oo yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo heerka lana ansixiyo hoggaanka ee shirka loo qabtay shirkii dhalinyarada heer qaran ee wadani ee dhacay 15 March wuxuu dhacay waxa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka 6da gobolkeemi ay doorteen oo dimuqraadiya shirkii dhalinyarada ee kulmiyana 25 cisha ka hor iyadoo hoggaankooda gudoomiyaha uu magacaabay ayaa haddana wax shir dhalinyaro oo kii weyn lagu sheegayo lagu keenay dhalinyaro hore loo doortay waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi shirki wadani waa shir dimuqraadiya sidoo xisbiga wadani dimuqraadiyu yahay oo dhalinyaradu si xor ah ay isku doorteen oo gacan taaga kii kulmiyeena wuxuu ahaa shir dictatorship sida xisbigooguba oo hore qolka isugu xidhay oo ahaa shir dhalinyarada loo soo dooray markii dambana ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen qodobada ka soo baxay dhamaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga kulmiye bay lehdeeda leedahay haddii shaqalaanta tahay haddii taariikhda tahay iyo haddii dhammaan qodobada ay dul wareegayeen ay tahayba waa qodobo xukuumadda kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday oo waxa weeye xukuumadeedu ay dayacday waxa kale aanu ka hadlaynaa shalay ceeb weyn baa fagaaraha shir ee kulankii kulmiye ka soo muuqatay oo ku ah kulmiye astaantii hore ururada bulshada faragelinteedii injineer xuseen ibraahim buuni oo ka tirsan dalada jilayaasha ururada aan dawliga ahayn midaysa ee sansaf oo ka ah xubin boodhkeeda ahna shirkii lagu eegayay arrimaha doorashooyinkii ambassador ka dhacayna ahaa hadalqaade ee qorayay qoraalada oo ka mid ah dalada sansaf ayaa shalay toore shirku sheegay guraaladkii qodobadii ka soo baxay akhriyayay kaas oo aan ka mid ahayn ka mid ah sansaf arrinkani maaha in loo mid la aqbali karo waxaan mugdi gelinayaa dhexdhexaadnimada sansaf dhanka kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka wadani ayaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ku eedeeyey inay ka dambeeyeen shirdil habeennimadii xalay ahayd gudaha hargeysa loogu geystay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani bihii ka soo baxayay dadkii u geystay jirdilku wuxuu ahaa qaar muxaafidaysan marka ay ku hadlayaan hadallada mucaaradda dhibsanaya xisbiga kulmiye aan u toosanah arrinkaasi arrinka xogayuhu hadalladii ka soo baxay arrimihii ka soo baxay xogayaha caddaynay hadalladii ay ku hadlayeen dadka jirdilay ayaa caddayn u ah xogayuhu nooshi uu sheegay hadalladaas waxaa ka mid ah hadda hadallo curfi xambaarsan oo qaar taabanaya nisabiyadiisi qaar taabanaya mucaaradadiisi khadar kaafi tv ga caalamiga kalson argeysa